warkii oo dhan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ismidaamina oo maanta qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray, isku qarxiyey maqaayad aad u buuxday oo ku taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyadana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle, ay ku geeriyoodeen islamarkaasna ay ku waxyeelloobeen qaraxaasi. Wariyahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo soo diray. qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey maqaayadda Xasardiif oo ku taalla magaalada Beledweyne. Xilligii uu qaraxa dhacay, maqaayadda waxa ay ahayd mid mashquul badan, waxaana ka socday shirar kala duwan. qaraxa waxaa ku dhintay dad shacab ah iyo mas-uuliyiin xilal haya. dadka ku dhintay qaraxa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Kaynaan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaraynta gobolka Hiiraan Cabdirashiid, iyo mas-uuliyiin kale. sidoo kale qaraxa waxaa ku dhaawacmay xildhibaan aadan kala dira oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Beledweyne Maxamuud Dabagaab, iyo dad shacab ah. dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi ayaa waxaa la gaarsiiyey isbitaalada magaalada Beledweyne, kuwaas oo lagula tacaalaya dhaawacyadooda. Maxamed Cabdibaadil, Soomaali Kibir TV, Beledweyne.